kulankan ayaa ahaa mid aan caadi ahayn, waxaana ajandihiisu daarnaa muddo kordhin loo sameynayay xilliga la soo magacaabayo golaha wasiirada Hirshabelle, waxaana kulanka shirgudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Dr. Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed uu weheliyay gudoomiyaha ku-xigeenka labaad Mudane Mahad Xasan Cismaan. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa xildhibaanada u faahfaahiyay sida ay muhiim u tahay in madaxweynaha la siiyo waqti ku filan si ay ugu sahlanaato soo dhisidda wasiiro tayo leh. Waxaan rabnaa inaan ansixino ajando madaxweynaha, in aan siino muddo ku filan si uu ugu soo dhiso xukuumadda, iyadoo aad ogtihiin caqabadaha jiro iyo kulaylka siyaasadeed. Aad ogtihiin maanta inuu hadda shir ku socdo, markuu ka soo laabtana laga yaabo inuu galo shirarka kale. Ugu dambeyn, 54 mudane ayaa gacantaag ku ansixiyay codsiga, waxaana natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Dr. Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed. Waxaana soo xaadiray xildhibaanada 54. Ajandeena wuxuu ahaa in la siiyo madaxweynaha muddo ku filan oo ku soo dhisi karo golaha wasiirada. Waxaa haa u codeeyey ama ogolaasho u codeeyey 54 cod. Qof diiday ma jiro, qofka aamusayna ma jiro xildhibaanada ka mid ah. Sidaasaa ajandahaas naasax ku yahay. Waad mahadsantihiin madaxweynaheena. Waxaan leenahay safar buu ku socdaa, aan Ilaahay u barino inuu safarkaas Ilaahay seef ku gaarsiiyo, nabadgelyo ku gaarsiiyo. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaab Xuseen ayaa golaha wakiilada Hirshabelle kaga mahadceliyey muddo kordhinta ay u sameeyeen xilliga uu soo magacaabayo golihiisa wasiirada. Mudanayaasha deemiga badan, waxaan ka mahadcelinayaa codsigii aan soo jeediyey ee ahay in laysiiyo muddo aan ku soo dhiso xukuumad tayo leh, ummaddana u adeegto. Aqbalada adiga aqbasheen waa idinkaga mahadcelinayaa. Marka koowaad, xaqiiqdii mar waliba codsigaan soo jeedinno ama taladaan soo jeedinno sidaad u qiimeyseenna waa idinkaga mahadcelinayaa. Dareen gooni ahayn aniga igu beeraysaa runta. Waa ku fiicnaaday inaan xilli aan shaqo aanan ku ordayn waqti isu helno gudaan xaaladda dalka iyo midda Hirshabelle meelahay wax noo marayaan inaan kala war qaadno. Aad ayay igu fiicnaaday. Laakiin hadda maanta diyaaradiyaa taagan, waxaan u socdaa meesha la yidhaahdo Buuse Mareeb shirka dhacaayo. Marka waa ka cudur daarana anoo dedegsan inaan idin hor imaado. Waxaan leeahay yaalay cudur daaro. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Dr. Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa golaha si kooban kaga warbixiyey safar uu ku tagay dalka Suudaan, isagoo sidoo kale soo xiray kulanka. Waxaa ii soo jeediyey waalida ka mid ah magaalooyinka ka mid ah ee waali ka ah, wuxuu ii soo jeediyey in la mataaneeyo Jowhar iyo magaaladaas. Wuu ii soo jeediyey, wuxuu naga codsaday xildhibaanna inay safar ku yimaadaan. Anigana waan ka ogolaaday, insha allah iyagaa qabanqaabi doona safarka. Waadna mahadsan tihiin, kulankeennana wuu xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka, magaalada Jowhar.